محمد فرح عديد وها وزيركي هوري وزارة داريما قده هيا امنيغا اسلام مركانا سياسي رقع دايا وقال مدوك تيفي ورئيس قارسي ايا وحا وكاها اللي عريما دورا مدانا عديد ايا وهرين وحا وكاها اللي كالقايبين ايقا عم بدحين دولة دا فدرال كاي سوماليا او شاقي اني كويسو دولة قبلاتك قل مدوك وحا وتلمامي ان مدحوينها قل مدوك احمد دعالي قيل لحاف oo yahay siyaasi rugac daaya isla markaana looga baahan yahay in arinta dawladda federaalka Soomaaliya wada hadal iyo waliba tanaasul uu ku dhameeyo dhanka kale madaxda dawladda waxa ugu baaqay in heshiiska afgaradka ah ee magaalada Garoowe lagu gaaray ay taaba geliyaan arinta galmudug in muddo ah dawladda dhexe iyo gobolada gaar ahaan galmudug ee warkii ka soo gelay shalay madaxweynaha ee حاف أورون أنتي ويارك وين أو سياسي أهك وانا دول غاتي سكونة دي إنو حرير في عن لسو بيا دولادة دحاء دولادة دحانة دلال بدان بيدان أوغا شي إن أي هدانا سوعس بونا سيتي أما سوعس بونا تي سأفكر اللعان تو دا أما أز مارك وحان أنيغا سو جيدنا يا إن ديبوشي سين بلارن لغا قلو soo fargeliyo ee dawladda dhexana ay ogolaato ee in la wada fariisiyo waxa lagu wada yaani Soomaaliya waxay ku jirtaa ee loo daadinaya ee amuro aad u muhiim ah ee amurahaasna uma bixi karto sida hadda taagan isheysadka oo muddo dheeraaday ee waxaan soo jeedinayaa dawladda dhexe مدن فرماجو iyo حس على غيره iyo دمان قلها وزيره ده إيجو مدحوينها قلمودو قادنا قدوميو قدiga قبلا ده إن شعب كصومالي أما طول قادن كرو مانا سوقي كرو خلاف دحل صومرا وحلو سوقا يا هرمر نبض إن لقارو سكو فلانشو هرمر كاسنو حكو إيمان كرا إن ديوشي سين ballaran aan u soo jeediyo inay la wada fariisiyo lana wada hansiyo arimahana loogu gudbo sharci iyo wada shaqeyn wasiir xuseen maxamed faarax aydiid ayaan weydiiyey sida uu arko arinta badda ee ka dhaxeysa soomaaliya iyo kenya taasi oo gaartay heerkii ugu sareeyay ee diblomaasiyadeed waa kenya kenya also waa meesha UN-ka marka laga reebo New York iyo Geneva African Union meesha oo UN ka fadhiyo waay dawladda Kenya also G16 ka ku jirta marka dhaqaalaha noqdo dawladaha matala Soomaaliya ka mid ah African Union ka G8 ka wadamada sideedda wadanka noo matala waay marka wadan waligiis noo helin jiro anagana u helinayna marka waxaan qabaa dawladii Soomaaliya soo mar oo dhan xiriir fiican la lahayn marka waxaan qabaa in xiriirkaas iyada oo geyiga iyo Soomaaliya taariikhda yani waa ka horreysa Soomaaliya xurriyadda waxa horreysay Soomaaliya in maababka dawladaha Soomaaliya ay ka soo jeedo oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga waa ka mabab sareeyaan waa ka duqsan yihiin mababkooda oo xuduudaha lagu qaybiyay marka waxaan qabaa arrimahaas marka arrimo oo dawladda Kenya waa dawlad aqoon yahanno iyo yar badan leh arintaas waxaa ku fududaaday dawladda in Cabdirashiid iyo Sheikh Sharif iyo magaranaysa Cabdishakuur waxay la tahay Xasan Sheekh meel fiican uu keenay waqtigiisii sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee garwadeenta ka tahay dawladda Ethiopia oo dawladda dariska ay ku dadaalayaan inay isku keenaan dabcan waa inay dawladda dhexe iyo maamulka Soomaaliland labadaba ay wada ogolaadaan waxay ka wada hadlayaan in noqoto in ay wixii mas'uuliga ahaa oo horey wada hadalladii dawladii ka horreeyay ay wadeen sidii loo soo afjari lahaa taas inay noqoto mid Soomaalida lagu muuqoonin wadan gaar laga leh inay noqoto mid Soomaalida ay si u madax bannaan yihiin ay wada hadalkaas uu noqdo soo dhaweynayna wax kasta oo dib u heshiisiin ama wada hadalkii muddadii mugdiga galay hadda labada sano oo maamulka dawladda dhexe oo Muqdisho ay wadahadalkii inay la furteen Soomaaliland oo meeshii rabay laga gaarin
waxay la tahay muuse bixiyo madaxweynaha somaliland inuu warqad u qoray african union ka warqadaas ay la tahay warqada oo hadda aad ka hadlaysid oo dawladda ethiopia ay isku dayayso inay ka jawaabto oo iyadoo laakiin warqadda sina aniga u ogahay muuse bixiyo wuxuu u qoray african union ka wadahadalladii in dawladda dhexe ay ka gaabisay arrintaas marka wax publiga ahayd isaan ognahay kulligeen dawladda dhexe marka waxaa laga rabaa heerkii laga rabay inay u soo istaagto oo soo afjarto wadahadalka aqoon-yahanadan iyo siyaasiyiintan oo ku sugan magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa dawladda federaalka ee soomaaliya waxay ku eedeeyeen isla markaana ku dhaliileen in dawlad goboleedka galmudug ay gacan bidaxeen iyo sidoo kale kala qaybin ay ku waddo waxay sheegeen in heshiistii is-afgaradka ahay ee garow ay ku wada gaareen dawlad goboleedyada iyo dawladda dhexe aanay dawladda dhexe dhankeeda ka fulin sida uu isaguba sheegay madaxweyne xaaf oo shalay gaalkacyo dib ugu soo laabtay xubin sare oo ka tirsan rugta cilmi baarista iyo aqoon-isweydaarsiga galmudug cabdulaahi bashiir cali iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga horumarinta arrimaha bulshada gobolka mudug doctor maxamuud cali kaahiye oo galmudug t v la hadlay ayaa arrimahaasi ka hadlay bismillaahi raxmaan raxiim inqilaabka u dhexeeya dowladda federaalka dabcan waqti dheer buu qaatay waqti waxaa jirtay dowladda federaalka khilaafka ka dhexeeya iyo galmudug uu markii hore waxaa la wadaagay dowladda galmudug dhammaan maamul goboleedyada waxaa waqtidan dambe dareemaynaa in khilaafku uu ku egyahay dowladda federaalka iyo galmudug madaxweyne axmed ducaale geella xaaf oo rugcadaa siyaasadeed ah wuxuu in badan ka cabanayay in dowladdu khilaaf ay ku hayso khilaafkaas ka dhexeeya maamulka galmudug iyo dowladda federaalkana wuxuu cuuryaamiyey dhammaan arrimihii bulshada hadday noqon lahayd horumaradii hadday noqon lahayd wada shaqayntii hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda galmudug iyo dhammaan howlihii shaqo ee dowladda galmudug waxaan isleeyahay dowladda federaalka wasaaradda arrimaha gudaha ragga jooga hadday ahaan lahayd wasiirka iyo hadday ahaan lahayd wasiir ku-xigeenka labadaba waa dad reer galmudug ah waa dad haddii ay daacad ka noqoto inay xaliyaan khilaafka galmudug ay u fududdahay saas si lamida waxaan ku talin lahaa dowladda galmudug inay iyada laftirkeeda u dhimriso dowladda federaalka oo maadaama ay tahay meeshii naga weyneyd oo dulqaad badan ay samayso waxaan isleeyahay haddii la isku tanaasulo oo aan waxba la kala jiidanayn khilaafkaasi waa la xallin karaa jirto khilaafkaasi uu jiro haddana saameyn uu ku yeeshay noloshii iyo horumarkii ee dhammaan habsocodkii maamul iyo horumarineed ee deegaanada galmudug sidoo kale siyaasi aqoon-yahan taliye macalin aadan ayaa waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya looga baahan yahay in ay fuliso ballanqaadyadii ay ballanqaaday isla markaana looga baahan yahay in heshiiskii garow ee is-afgaradka ahay wixii ka soo baxay ay dowladdu dhaqan geliso isagoo tilmaamay in dowlad goboleedka galmudug xal walba iyadoo ay diyaar u tahay bulshada galmudug oo ayagoo ku hanweyneyd maadaama ay yihiin laba nin oo galmudug ka soo jeeda wixii ay ka filinayeen iyo sidii loogu farxay madaxweynaha iyo sidii laga filayay wuxuu noqday mid ka dara oo dib dhalo noqdo oo hoos u celiyay bulshada galmudug oo kala qaybiya haddana beelihii galmudug oo walaalaha ahaa oo ka soo gudbay wixii laga soo gudbay oo colaadaha iyo dhibaatada laga soo gudbay inuu ka qayb qaatay madaxweynuhu wixii loo doortay iyo wixii loo agdmaday waa agmar oo qaabkale ku mashquulo ayay kula tahay in dowladda soomaaliya ay ujeedooyin gaara ka leedahay arrimahan galmudug walaal markaan taa kas ka hadlo ujeedooyinka gaarka ma ahan galmudug kaliya ma ahan dhammaan maamul goboleedyada dhan ayay waxay rabtaa inay ka lumiso jahada wanaagsan oo horumarka ay ku socdaan maamul goboleedyada galmudug khaasatan ayagaa ka soo jeeda waxay rabaan mid galmudug waa u dheeri oo inay dadka bulshada galmudug ay iska hor keenaan waa u dheeri in ay keesadaan dad ayaga u ah nacablayaalna maamul goboleedyada dhan inay ka taqalusaan oo haykalka dowladnimo oo ka jira maamul goboleedyada dhammaantood
يقولون أنهم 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 يقولون أنهم